nabad korkiina ha ahaato ku soo dhawaada dalsoor waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladihii aan soo marnay muddadii aan shaqaynaynay iyo tallaabooyinka aan rabno inaan qaadno iyo waliba sidii aan isu kaashan lahayn muddadii aan shaqaynaynay waxaan mar walba ku dadaalaynay sidii aan ballantii uga soo bixi lahayn aan qaadnay oo ahayd u adeegidda bulshada Soomaaliyeed waana rajaynaynaa inaad ka hesheen barnaamijyada aan samaynay intooda badan kuwaasoo isugu jira baaritaano olole wacdiyo suugaan iyo kuwa kaleba barnaamijyadaas aan samaynay awgood dad badan oo Soomaali ah baa nala soo xidhiidha kuwaasoo nala wadaaga fikirro talooyin iyo xogo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto barnaamijyadaasoo aad bulshada muhiim ugu ah iyo kuwa kaleba inaan samaynaan jeclaan lahayn sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn inaan ballaarino hawsha dalsoor waxaa jira wariyaal Soomaali ah oo wanaagsan daacad ah diyaarna oo ah inay bulshada u adeegaan waxaan danaynaynaa inaan kuwaas tababar u furno aan shaqaalaysiino si ay uga qayb qaataan adeegga bulshada laakiin tabar baa noo diidan intii aan dalsoor wadnay waxaa jira dad badan oo nala soo xidhiidhay kuwaasoo matalayay wadamo iyo hay-ado shisheeye shirkado iyo siyaasiyiin Soomaaliyeedba waxay noo sheegeen inay dhaqaalana siinayaan laakiin waan ka diidnay waxaan uga diidnay inay naga leexiyaan wadadii aan u abuurnay dalsoor oo ahayd u adeegidda bulshada Soomaaliyeed waxa laga yaabaa kuwa badan oo idin kamid ah inay daawadaan warbaahinta shisheeye sida BBC-da Al Jazeera iyo CNN warbaahintaas dad baa dhaqaale la baxay oo u adeegaan sida BBC-da oo kale hadda dadka Britishka 10 shilin oo laga ururiyay bay ku shaqeysaa sidaasayna dadka Britishka ugu adeegtaa marka waxaan rabnaa inaan dalsoor ka dhigno warbaahin weyn oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed qof walba oo Soomaali ahna uu ku faani karo bishii la soo dhaafay tusaale ahaan waxaa daawatay barnaamijyada dalsoor 4 milyan oo qof waxaan u baahannahay 4,000 oo ka mid ah 4 milyan inay $5 bishii bixiyaan ama 2,000 oo Soomaali ah oo $10 bixiya bishii haddii aan intaas helo waxaan qaadi karnaa tallaabo aad muhiim u ah markaas si warbaahinta dalsoor ay u ahaato xor uguna adeegto bulshada Soomaaliyeed una ballaarino waxaan jeclaysanay inaadna taageertaan marka fadlan haddii aad rabto inaad ka mid noqoto taageerayaasha dalsoor waxaad deeqdaada u bixin kartaa sidan shaashada ku qoran linkigana hoos baan gelinaynaa waanad mahadsantihiin